xogayaha arimaha gudaha ee xisbiga u cud maxamuud cali haystay ramaax oo maanta warbaahinta kula hadlaya magaalada berbera ayaa waxa uu ka hadlay kontiinar ay saanad ciidani ku jirto oo labadii bishan lagu qabtay dekedda magaalada berbera kaasi oo la damacsanaa in si qarsoodiyo looga saaro dekedda magaalada berbera hase yeeshee mid ka mid ah ciidanka ilaalinta cashuuraha ee turbataariyada ee dekedda magaalada berbera uu isagu gacanta ku soo dhigay waxaanu ramaax cali haystay xukuumadda ku canaantay inuu faraha ka baxay ilaaladii la ilaalin jiray sanadaha ciidan iyo waxyaabaha la mid a ee ka soo degaya dekedda magaalada berbera isagoona ugu baaqay arrimaha noocaasi in gacan adag lagu qabto sidoo kalena waxa uu sheegay xilligii uu ka tirsanaa xukuumaddii axmed siinaayo dhowr jeer oo arrimo noocani ay ka dhaceen dalka in si degdega ay ula wareegeen ciidamada ammaanku sanadaha ciidan iyo wixii la mid a ee lagu qabto dadka shacabka ah waxa weeyaan in horta saanad ciidan lagu arkaba wax shaciba soo dejinaya weligeed hore umay dhahin hadday dhacdayna xukuumadda ayaa markiiba la wareegi jirtay anaga way dhacday markii aan joogay gobolka sanaag dadii siri ka ganacsada xukuumadda la wareegtay waa ogeydeen oo kuwii dambe ku xidhxidhnaa de wixii lagu wareerayay waxay ahayd saanad ciidan tan lafdigeed ama boosh ha ahaato ama dirays ha ahaado keliya dalkan waxa soo geli kara oo la soo degi karaa waa xukuumadda xataa qofka daraas la siiyey oon la ogeyn oo aanay ciidamadu dekedda ka qaadanayn inay soo galaan waa xaaraan baan qabaa waa jileeca iyo dabeeca iyo in qof waliba halku joogay u dhaqaaqay ma qabaanu in waxaanay dad ganacsataabaa runtii faa'iido ka doono waxyaabo badan laakiin ma aha waxa laga ganacsanaya adigaan fasax u haysan waad ogtiinoo dekedda kuma raagaan waxaa ciidanku saacadaa lagu saaraa hadduu ciidan ku leeyahy waa la qaadan lahaa waa ogeydeeno halkan intii aan joogay 300 oo baastoolabood baa lagu qabtay kulligoo dowladdaa la wareegtay sharciguna ha la mariyo waana soo hubiyey oo waanu tagnay dekedda oo wuu jiraa kontaynarkaasi sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dee maba aha dadku inay ka hadlaane waa in xukuumaddu tallaabada ilaahayd runtii waa wax xasaasiya waa in ciidanku toos la wareega waa inay caddaysaa xukuumaddu taasi ma aha adeer wax qarsoomi karaya wax qarsoomi karaya ma aha waan arkay baraha bulshada inay aada arrimahani ugu badnaayeen habeennadan oo dhan waxa weeyaan war haddaan xusbiyada mucaaridkii sheegin waxyaabaha jira oo xukuumadduna aanay dhalliisheeda arag ay u qaadato in la caayayo waxba inoo hagaagi maayaan markay xukuumaddu gabto hawsheeda inay isxil qaadaan waayeelku indheergaradka iyo nin walba waad aragtay in badanaan oo leh war niqaabka iska qaada war dalkani yuu ka burburaya hadduu burburo idinku idin ka burburaya alxamdulilah aynu ku jirnaa in wax inoo wanaagsanaadaan baan rabnaa xukuumaddu inay inoo toostaa baan rabnaa laakiin xukuumadda waxaan leenahay sharciyadda ku soo dhoqo oo sharciga ha ilaaliso xukuumaddu ayaanu leenahay taana xaq baanu leenahay oo waxaanu nahay mucaarid iyagana runtii waan taageerayaa waxaanan leeyahay hadaalina halkaa ka sii wada inkastoo aanay war rasmiya ka soo saarin xukuumadda iyo maamulka dekedda magaalada berbera kontiinarkan la leeyahay waxa ku jira saanad ciidan ayaa haddana xogahaanu helaynaa waxay sheegayaan inay kontiinarkan ku jiraan booshashka ay ciidanku rasaasta ku qaataan iyo galalka baastooladaha lagu qaato hase yeeshee aanay ku jirin wax hub ciidani arrintani ayaa dadka u dhuundaloola dekedda magaalada berbere iyo waxyaha cashuuruhu waxay ku tilmaameen mid ka dhalatay kala qaybsanaan waayadan dambe ka taagnayd kastamka magaalada berbera oo la sheegay inuu agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyaddu uu soo sameeyey maamul ka madax bannaan kastamka magaalada berbera oo isagu ka taliya barxadda dekedda magaalada berbera taasi oo loo aanaynayo inay shaqadii dhexdooda ka baxday kadib markii murankaasi ka dhex dhashay maxamed cabdilaahi soo fadhiiste star tv magaalada berbera